wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafurtay wajiga labaad shirka la tashiga hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsan diyaarinta wax ka beddelka cutubka 5aad ilaa cutubka 9aad ee dastuurka ku meelgaarka ee dalka u yaala kulankan oo si wadajir ah u soo agaasimeen hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka sida wasaaradda cadaaladda Soomaaliya gudiga madaxa banaan ee dib u eegista dastuurka iyo gudiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka waxaana kulankan ka qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya mas'uuliyiin ka socotay gudiyada u xilsaaran arrimaha dastuurka iyo marti sharaf kale oo kulankan lagu casuumay xogayaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Faisal Aadan Xasan ayaa ugu horeen ka warbixiyay ujeedka kulankan la tashiga dadweynaha oo saddexdii hay'adood ee u xilsaaran arrimaha dastuurka wasaaraddii iyo labadii gudi ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ku hawlahaa ee midna baarlamaanka iyo midkii madaxa banaanaa ayagoo iskaashanaya in dib loo bilaabo howlihii la tashiga dadweyne ee ah dhammaystirka iyo qabyatarka dastuurka oo runtii aan ognahay inuu hadda meel xasaasiya marayo afar jabtar oo horay afar cutub oo ka midana horay baarlamaanka uu ansixiyey haddana shanta jabtar ee soo socota aan rabno inaan dib la tashigeeda dib u bilowno waxaan ku bilownay maanta hay-adaha dowladda Soomaaliya hadday ahaan lahayeen wasaarado iyo institutionska hoos yimaada in ayagu ay noqdaan hay-adaha ugu horreeya la tashiga maadaama runtii dowladda Soomaaliya laga rabo fulinta adeegyada aasaasiga ah ee mujtamaca maxaan iraahdaahay ka sugayaan dastuurkan oo saldhig u yahay shaqo qurux badan oo runtii hagaagta gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Burhaan Aadan Cumar iyo xogayaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Senator Saciid Cawke ayaa si wadajir ah u sheegay in doodda cutubyadan ay tahay mid muhiim ah lana doonayo in doodahan laga qaybgeliyo dowlad goboleedyada dalka iyagoona sidoo kale tilmaamay sida ay muhiim u tahay in la dhageysto aragtida bulshada rayidka la tashiyada cutubyada xiga oo cutubka 5aad 6aad 7aad 8aad 9aad waa cutubyada ugu muhiimsan markii dastuurka laga hadlayo cutubka 5aad federalismkii iyo sida uu shaqeynayo awoodaha mataqaanaa qaybintoodii iyo mataqaanaa question of powers-kii dowladaha levelkooda sida ahaanayaan sida u wada shaqeynayaan dowladaha heerarka kala duwan ee dowladdu u wada shaqeynayaan buu ka hadlayaa cutubka 6aadna sida ugu tiin buu ka hadlayaa baarlamaankii oo runtii ayadana waa dowladnimada Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba lafdhabar iyo tiir weyn cutubka 7aad iyo 8aadna buu ka hadlayaa waa fulinta oo madaxweynaha iyo golaha wasiirada tani waxay barbirow u tahay markaa shanta jabtar chapter-ka 5aad ilaa 9aad in la tashiyadoodii aan maanta gudagalo oo intaynan maanta joogta aynu nasiib u heshaan inaa aragtidiina ku biirisaan marka siday guddiga madaxa bannaan soo develop gareeyeen ama idin hor keeneen waxaa lagu bilaabay su'aalo qof walba inuu aragtidiisa ku gudbiyo sida ay la tahay qofba waxbay la tahay qaar ka mid a martidii ka soo qayb gashay kulankan ayaa goobta ka hadlay maanta waan fursad u helay inaan qayb ka ahaado la tashiga qodobada ama cutubyada 5aad ilaa 9aad inaan ka qayb qaato runtii fursad bay ii tahay oon ku faraxsanahay runtii kulankanna wuxuu leeyahay ahmiyad gooniya maadaama horay afar cutub loo baasgareeyey hadda in la daraan mar kale 5 cutub oo kama dastuurka laga wada tashto la falanqeeyo runtii qof kastana uu ka qayb qaato aaday muhiim u tahay maadaama hore loo soo ansixiyey afartii cutub ee hore haddana loo gudbay phase 2 oo ah cutubka 5aad ilaa iyo 9aad waxaan aada u rajaynayaa in guud ahaan dastuurka la qabyatiri doono oo loo dhammaystiri doono hanaanka wadatashiga dhammaan inta laga talageliyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka qayb galay la tashi dadweyne oo aada muhiim ugu ah oo ku saabsan dib u eegista lagu sameeyey cutubyada 5aad ilaa 9aad ee dastuurka Soomaaliya runtii waa fursad aad iyo aad muhiim u ah qofka muwaadinka ah oo
ah inuu qofka muwaadinka ah ku yeesho ra'yigiisa uu ku yeesho dastuurka dalku yelanayo oo ah kan lagu maamulo doono nolosha dhinac walba ay leedahay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Macallin Maxamuud oo shirkan dahfuray ayaa dul istaagay sida ay muhiim u tahay in dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen dastuur dhameystiran isagoona ballan qaaday in dawladda hadda ay jirto ay dhameystiri doonto dastuurkan qabyada runtii himilooyinka ummada Soomaaliyeed ee ah inay helaan dastuur dhameystiran ay helaan geedi socodkiisii inay wadaan howlihii uu taagnaa ee dhameystirmaan xukuumadda dan qaran saan marar badanba ku celinay waxaa ka go'an inay dhameystirto dastuurkeena iyada oo runtii proceskii ama geedi socodkii lagu soconayo lagu heshiiyo lagu ballamay maantana sidaa aragtaan oo idiin sheegay su-aalihii la tashiyada ayaa idin hor yaalla hay-adihii dowliga ahaa ayaa lagu bilaabay shantaas cusub shantaas cutub shanaad ilaa iyo sagaalaad waxaan rajaynayaa inaad ka gudan doontaan waajibaadkiina waxaan rajaynayaa inaad daahfur maanta ay u noqon doonto la tashiyadii dhammaan soo socda qaybaha bulshada oo maalmaha soo socda socon doona waxaan rajaynaynaa sida afarta cutub oo hore qaleeto in baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhammaan doonto shantaas cutubna ay soo dhammaystirmi doonaan soomane shabelle tv isbitaalka alcaasima ayaa u soo kordhiyey bajaajleyda gobolka banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimenimis 100% dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aad bajaajle tahay ka faa'iidayso fursadan qaaliga uu ku sameeyey isbitaalka alcaasima